Napada i wahi rewle official channel, fadlan subscribe, comment, like, and share with others. Sahiba yal kusamaya, si ay numel de rugad no. Ayama wa haraba in si chokta ay nu sordig no video yo istabaya a. O hirira hadi uweyne yedmo. O nafta yinu gusimo. Soni na sahab lood ayyinu chogna iyo wadda di labada poqol e danka wagoyi bari kamarta magalada weyn e hargeysa. Xafaddan abdibidaar ayalla yadahda wa xafaddu wan lasameyye o dulayadka kutala. Borkas uxu tilmama ya wadda da as rafka ah o burtaka da'da. Iyado o bura ha dixudu dana iku yalan xafaddaas. Abdibidaar oo golaha deegaanka cusub ee hoggaaminaya Abdikariim Axmed Mooge Liibaan oo u qondeeyay dad laga soo raray xaafadaha isku raranta ee magaalada weyn gudaheeda laamidu waxay qurxinaysaa oo ay roog u tahay buurihiina saahab lood oo halkaas laga leexdaa wadada Abdibidaar aan ku celiye gogol u tahay iyo quruxba buurihi waaweynaa ee astaantu ahaa caasimadda Hargeysa taa kalena waxay toos u aadaa xaafadda Jimcaale waa kuwaana sahab lood cirku uu daruuraysan yahay oo roob ayuu dihanayaa وساعدت كليل أدو درن ودادا وين هالكا إذن كموغطانا وودادا بقول يو كنتونكا أو إيدونا ودادا لبادا بقول حواستكا سوامرتا هالكا غشا غنا كغشا حافظاها حوضن هيليس كغدادا غريا هالكا كسوامغدا وحافظو إلا بقول حافظو دا أو حافظا نذي شيغيا هي عبد بيدار أو كسوكيا أو كوتالا taaga geeriyar oo ka sokeeya gosha nasahablood asay shee dhismaha aragtan ee cad ee halka ka soo muuqda waxa xafada magaalada Jimcaale oo ahaan jirtay sida tan yar ee boqolka ka kooban hadda se noqotay magaalo weyn oo Hargeysa kala ah ama daan kale oo loo talaabayo fuqayna maxamed iid iyo معلن هارون محمد موجة وحركة كصوم غضورا يوادك موين كا محمود هيبة معلن هارون محمد موجة إلا لقى قاعدة أيوة أحمد دقح ويا مقالة هركيسة وحكو حيران بورا مقالة نقودها إيه كجرتها إيه تاقق كلاس الرئياء إيه روحي نوجرها إن أي نلقو مقعاب الدوان magaaladii konka tag sidii Rwanda oo kale muqaalka wadada cusub waxay u sameysay muuqa guud ee dhulka mid aad soo jiidasho u leh oo qurux badan sida hadaba aragtaan oo wadadu ay koonaha wqooyiin uga xigto iyadoo ka gooshaysa bariishyo iyo buntooyin loo sameeyay oo si tayo loo dhisay waddadu kadibna waxay ku tamuumisaa dhanka waqooyi bari iyadoo oo halka ka tigsanaysa kagamana dhici doonta wadadii kale ee wadnaha magaalada weyn ee Hargeysa bartamaheeda goysa ee horena looga gudbi jiray saaradiin sheegana boorkaas waa kii Cabdibidaar xaafadda Cabdibidaar looga leexanayay ee duuleedka buuraleyda naasahablood ee caanka ah dirta idil ahaan idin muuqata ee ku faafsan dhulkan waa geedka la yiraahdo sogsogta oo ku xeeran dhanka galbeed ilaa hareeraha idil waqooyi iyo koonfur afarteeda kore kaara koonaba geedka la yiraahdo sogsogta oo had iyo jeer xooluhu ku dararaan siiba geelu aad u daaqo sida bilcilka iyo sarmaanta iyo cadaada oo kale وانا جيد قد حيرا او
سحر لموتك أحد يجر على لغوية قانو أو عانكواه تاني يكول انتدو كحيك تا وحن كوكول مدونا ميتك روحي سالة صاحبي روحن تقول فيها السيدة ينبت كاليو